waalid wixii ka dambeeyay 1995tii caqabadaha carruurta ay wajahayaan way farabateen noocyo aanan hore u aqoon baa yimid haddaad eegto xagga xanuunada maskaxda ku dhaca ama cilladaha hadda aan arkayno depressionka noocyadiisa kala duwan waxyaabaha la yidhaahdo bipolar disorderka borderline disorder hadday noqoto stresska noocyadiisa kala duwan ee autismku hadda kor u kacaya ilmuhu hadalka iyo ka raago dhammaan cilladahaas iyo waxyaabaha runtii isdilka keeno iyaguna aad u batay hadday noqoto duruufaha xagga diinta oo inta badan qofku atheism iyo ilxaadka noocyadiisa kala duwan ay ku dhacayaan waxaasoo dhan kor buu kacaya waxaan u baahanahay inaan ka wada hadalno waxaan u baahanahay inaan wax isaga sheegno waxaan u baahanahay su'aalahaad qabtaan inaadna soo weydiisaan si insha allahu tacaala waxaanu ka naqaanaan uga jawaabno marka fadlan waalid waxaad nagala socotaa ood soo booqataa janaalka la yidhaah waalid legacy oo insha allahu kaa haqabtiri doona dhammaan cilladaha carruurta la soo gudboonaada assalaamu calaykum waraxmat ullah Walid Legacy, it shines so bright, a rising star in the endless night. From roots so deep to skies so high, our name